inta dawladda Puntland kula hadlay garow ayaa sheegay inaysan jirin ka wasaaradahan cid ay hayaan oo laga helay cudurka corona isla markaana lagu xaqiijiyay cudurkan inay qabaan waxa uu sheegay wasiirku inay hayaan dad laga shakisan yahay oo lagu arkay qaar kamid ah calaamadaha cudurkan lagu garto waxana uu sidoo kale sheegay in cudurkani ay jiraan cuduro badan oo ay isku calaamado dhow yihiin wasiirka xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dawladda Puntland Cabdinaasir Yuusuf Haaji ayaa sheegay inay hayaan ka wasaaradahan 5 qof oo looga shakisan yahay inay qabaan cudurka COVID-19 waxana uu sheegay inay dadkani ku karantiilan yihiin isbitaal ku yaala magaalada Garoow ee wasaaraddu ugu talagashay dadka looga shakiyo cudurkan ama lagu arko calaamadihiisa arintaas horta ma jirto cid la xaqiijiyey oo coronavirus ama viruskaas laga xiray oo ilaahay hadda la xaqiijiyey oo Puntland laga xaqiijiyey ma jirto ummadu waxa weeyaan waa jiraan warar ay soo dhexmarayeen oo ay leeyihiin dad baa Garoow laga helay coronavirus qaba waxaas waxaan u sheegaynaa dadkayaga inaysan jirin cid coronavirus laga helay oo ilaahay hadda wasaaradda caafimaadku ay confirm garayso ay hayso laakiin waxaa jira dad looga shakisan yahay ama calaamadihii cudurka qayb ka mid ah lagu arkay dadkaasi waa 5 qof 4 qof oo ajnabi ah iyo 1 qof oo Soomaali ah xaaladooduna waa fiican tahay waxaan u geynay xarunta karantiilka ee Garoow laga sameeyay wixii intii loo ogolaaday daawo ahayd oo qanajintii iyo oxygen-tii iyo waxyaabaha qaarkood u baahnaa waa siinay waxaan ka qaadnay dheecaankii ama sambalkii lagu ogaan lahaa oo lagu xaqiijin lahaa dadkan inay cudurka qabaan iyo inaysan qabin baaritaankaasna wuxuu soo baxayaa maalmaha soo socda haddii alla idmo laba beri ka ciisho meelahaas buu qaadanayaa dambe ama saddex ugu badnaan waxa weeye markaasaa la oran karaa dadkaas waxaas way qabaan ama ma qabaani xaaladooda hadda waa degan tahay waxaana ognahay cudurro badan oo cudurkan ay isku calaamadan yihiin waa inay jiraan sida qandhada qufaca neefta qofka qabanaysa waxyaabahaas oo dhan marka qofkii qufaca ama qandhaysan ama neeftu qabataba dee laga oran karaa coronavirus buu qabaa marka sidaa darteed ma jiro kays la xaqiijiyey oo Puntland laga xaqiijiyey cudurkaasa dadkaasna waa cudurkaas lagu shakiyey wasaaradda caafimaadka gacanta ku haysa baaritaankiina waa laga qaaday ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa kana baryaynaa in uusan noqon mataqaanaa positive xaaladoodana saasaa loola tacaalayaa waana degantaha xaaladoodu wasiirka ayaa dhanka kale fariin u diray guud ahaan bulshada reer Puntland waxaana uu sidoo kale fariintiisa u diray saxaafadda iyo dadka baraha bulshada isticmaala oo uu sheegay inay qorayaan qoraallo ama fariimo aysan ka fiirsan isla markaana xogtoodu aanay dhab ahayn waxaana dadka ugu baaqayaa qolyaha saxaafadda uga digaynaa dadka wax qorqora uga digaynaa kuna taleena in aan war aan xaqiiqo ahayn aan la faafin waxyaabaha caafimaadka dowlad wasaarad baa u qaabilsan dowladda wixii si rasmi uga soo baxa oo la sheego unbaa war rasmi ah laakiin dadka inay iska xukuntaan oo dhahaan coronavirus baa wadankii laga helay iyo xagga iyo war aan jirin la buunbuuniyo warkaas waa wana saxaynana ummaddeenna ummadda ayaan khalkhal la gelin waxa weeye dhibaatada ma jiraanin dadkaasna waxa weeye shakigaas yar baa ka jira ayadana waa la xaqiijin doonaa aad baa maasanta munaasabadda daafurka waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland mudane Siid Cabdullaahi Dani wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland madaxweynihii hore ee Puntland senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole senator Cabdirasaaq Xuseen Cismaan Jurule gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha wakiilada Ismaaciil Maxamed Warsame wakiilka Puntland ee dalka Mareykanka mulki Cabdisamed Xuseen oo kamid ah asaasayaasha mashruuca waxbarashada ee FIA iyo mas'uuliyiin kale mashruucan oo in muddo ah hawshiisa laga soo shaqeynayay waxaa ka faa'iideysan doona ardayda reer Puntland waxaana iska kaashanaya hirgelintiisa dowladda Puntland iyo qurbajoogta Puntland mashruucani waxa uu xoogga saarayaa waxbarashada caruurta ee maadooyinka sayniska tiknoolajiyada injineerinka iyo xisaabaadka qurbajoogta Puntland ee mashruucan taageeraysa ayaa diiradda saaraya in 10,000 oo kombiyuutar loo gado ardayda dugsiyada Puntland waxaana mashruucan lagu bilaabayaa 10 dugsi oo isugu jira dugsi hoose dhexe iyo dugsi sare agaasimaha waaxda imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada Puntland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa sharaxay sida barnaamijkani uu muhiim ugu yahay ardayda reer Puntland maadooyinkan waxay kobciyaan xirfadaha hoos ku xusan
tusaale xalinta mushkiladaha ay xaliyaan ama ay ku sameeyaan waxa la yiraahdo xalin. Waxay sameeyaan sidoo kale ardaygu inuu yeesho hal-abuur, inuu yeesho sidoo kale ardaygu inuu samayn karo falanqayn qoto dheer, inuu samayn karo. barnaamijkan magaciisa aynu maanta daahfurayno waxaa la yidhaahdaa ifiya, waxaana rajaynaynaa insha allah inuu iftiimin doono dhammaan dugsiyadeenna Puntland, oo aanu rabno inaanu kor u qaadno siyaasaddii waxbarashada ay ku aadinayd barnaamijka la yidhaahda STEM, Science, Technology, Information and Mathematics. Guddoomiyaha hay-adda qurbajoogta Puntland, wakiilka Puntland ee dalka Maraykanka Mulka Cabdisamed Xuseen, iyo mid ka mid a qurbajoogta reer Puntland ayaa iyaguna ka waramay doorka qurbajoogta ee mashruucan. Programkan waa luncheon, waxaan ku bilaabaynaa qardho, laakiin waxaan rabnaa inaan ku fidino Puntland oo dhan. Cunuga ka baxaya high schoolka waa inuu haweysan karaa inuu Maraykan jaamacad ka apply gareeyo, wayna ka dhacday saad ula socotaanba. Haddii aan rabno waxa maanta gaababka jira iyo meelaha ay wax ka maqanyihin inaan buuxinana, waxaa noo muuqatay in ay lagama maarmaan tahay waxbarashada inaan tayeeno. Haddii aan taas aan ku go'aansanayna, waxaanu gaarnay in aynu u bandhigno dadka shacabka reer Puntland siiba baahda waxbarashada ee aadka u xoog weyn u baahweyn oo jooga gobolka Minnesota. Waxay ballan qaadeen islamarkii inay noqon doonaan dadka ugu horreeya oo ballan qaada 10,000 oo kombyuutar ah oo lagu deeqi doono reer Puntland. waana idinka caawinaynaa, waana idinkala shaqaynaynaa, wada shaqayn baana ka samaynaynaa haddii Ilaahay idan ka dhigo. madaxweynihii hore ee dowladda Puntland Senator Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole iyo Senator Cabdisaaq Jurle oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa iftiimiyey baahida ay ardayda Puntland u qabaan waxbarasho tayo leh. Wadankii hadduu burburay waxa wax lagaga bilaabay Puntland waxa way iskaa wax u qabso ama dowladda hoose iyo markaa wixii wax laga bilaabay intaan Puntland la dhisin ha bilaabeen ama dad private sida Sheikh Cabdullaahi Dani oo kale oo ha bilaabeen. laakiin waxaa lagu bilaabay haddii iskaa wax u qabso waa garanaysaan xagga ku dhufo, xagga ku dhufo, xagga ku dhufo, laakiin khasaare ma noqono meesha maanta aynu joogna baynu kusoo gaar iyadoo base la sameeyey. waxaan ku boorinayaa oo kula talinayaa xukuumaddu inay siiso mudnaanta koowaad maalgelinta bulshada waxbarashada ugu horreyso. haddaan taa siino miisaaniyaddii ay u baahnayd oo dad tayale sidiina hadda halka akhriyayna aynu soo saarno, tayadaas waxay ka muuqanaysaa caafimaadkeena, tayadaas waxay ka muuqanaysaa fekerkeena inaynu u curin karno. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdullaahi Maxamed Xasan iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa sheegay in dowladda Puntland ay muhiimadda koowaad siinayso horumarinta waxbarashada. ifiye 500 baan idhaahdaa markan oo kale inuu barnaamijkani sidii aanu ugu talagalay iyo muddadii aanu rabnay inuu qaaday ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaanu noqon qabyo laga tago Cabdiraxmaan Faroole. waxyaaba badan baan qabyo lagaga tegay buu yiri, hopefully this is not gonna be qabyo ma noqonayso insha allah. waxaan rajaynaynaa muddada Siciid Cabdullaahi Dani uu madaxweynaha dalka kan ka yahay, annaguna aanu howlwadeenada ka nahay wasaaradda waxbarashada, barnaamijkani inuu sidii uu loogu talagalay 500 uu fulo. waxaan hambalyaynayaa wasaaradda waxbarashada uu hogaaminayo wasiirku mashruucan ifiye oo maaragtay isagu maskaxdeeda iyo halabuurkeeda lahaa ee dad badanna ay ka kaalmeeyeen. annagu baarlamaanka laba arrimood yaanu ku dadaalaynaa: siyaasadaha iyo shuruucda waxbarashada ee hadii Ilaahay yiraahdo waa kan kala qayb galaynaa si maaragtay voluntary baananu u samaynaynaa, waqtina waa idinla gelinaynaa. barnaamijyada aada u baahataan iyo wixii maaragtay contribution aada nooga baahataan ama qaadhaanna baarlamaanku waa idinla diyaar, waayo baarlamaanku inaan caruur lahayn ma jiro. madaxweynaha dowladda Puntland mudane Siciid Cabdullaahi Dani oo mashruucan daahfuray ayaa ballan qaaday in madaxtooyada Puntland ay sanadkiiba ku taageeraysa mashruucan ifiye 1,000 kombyuutar si kor loogu qaado
aqoonta ardayda reer Puntland. Xafiiska madaxtooyadu sanadkiiba inuu 1000 kombiyuutar ku deeqo mashruucan sab. Hadii fursad kale miisaaniyadda xafiiska aan aragno waa kordhin doona. Sidoo kale waxaan rabaa inaan baaqalka uga diro wasaaradaha oo dhan iyo hay'adaha dawladda intay xisaabtamaan iyo ruuxadooda. Mid walba oo proportionka oo isleeyahay waa uga qayb qaadan kartaa mashruucan isna inuu soo bandhigo hadii ilaahayno. Ma rabo wasaaradaha inaan wax isaga xukumiyo iyagoonan miisaaniyadahooda eegin. Miisaaniyadda guud ee Puntland culays xoolaha ka jira iyadana ahmiyad intii haddee geed walba inta gubto hoostaa laabaa la yiriyo duruufta dalka iyo dhaqaalaha ku shaqaynaya runtii culays badan baa ka jira. Laakiin tacliintu waxay noogu jirtaa ahmiyadda koowaad. Imtixaankii 2019 markii uu wasiirku usoo bandhigay golaha wasiirada ayaa waxaa la qaatay mashruucan curintiisa waxa beyska u ah in oo maadooyinka sayniska in xoogga la saaro